وفتي هو جامين أي وسير كوسارة عدالة الصومالي لان عبد الساق علي أيان أي سو قاري دقمة بران إجبل كبران وحنا وفتي داس دولت كمجلة بران سلان شرف كسي يقار كم إذا عيدا مدا قرن كه كسو عن دقمة بران intaasii kadib wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland waxay gudaha u galeen degmada Baran iyadoona halkaasii ay ku soo dhaweeyeen wafdi kale oo hoggaaminayo maayirka degmada Baran maayirka magaalada Laasqoray aqoonyahan dhalinyaro iyo xubno kale ugu horeyna waxa halkaasii kelmado soo dhaweeyna ka soo jeediyay maayirka degmada Baran ee gobolka Baran iyo sidoo kale maayirka magaalada Laasqoray dhalinyaro iyo xubno kale oo halkaasii soo dhaweeynta u taagnaa ugu soo dhaweeyna wasiirka cadaaladda جمهوريت سومالان و تجمدي برن ان انا غا وه ماير كتجمدي برن او كوهدلي عود كتجمدي برن وحن لهنا هي وسير سو دوو و دلكاغ يي ددكا اي كوسو دوو ان كسو سومالي تراونين دلكيس لغما سو دوو حتى لا غورغي سي دوو انو سي هورين ويو غورغي اي كوسو دوو بان لهنا وسير بنام بح وناغسن او سيدان كبلارن ايان او سمين لهين وسيركا او كوسو دووين لهين حتى لا واي مغااد سي بو جخ جوغا ان wasiir waxa la shareysaa gudiyada iyo odayaashii iyo dhamaan bulsho weyn tirer barmood oo dhan baa ku diyaaraha oo hadii alla ku rooyahay aan ku ballamaynay oo dhamaan ku imanayso aad la shareysaa hadii alla yiri maayirka la soo qoray waxaan ku soo dhaweynaya degmadiisi wasiirka cadaaladda Cabdisaaq Calaayan waxaan geynayaa degmada la soo qoray anagu aanu ku soo dhaweynayno oo diyaar ugu nahay wasiirka degmadiisi iyo dhulkiisi waana wasiirka horeeyay oo dawladda Muuse Biixinta jirtay iimi deegaanka aad baan u soo dhaweynaa waxaan soo dhaweynaa wasiirka cadaaladda Cabdisaaq Calaayan oo ku soo dhaweynay magaalada Baran gobolkii Baran waxaanu aan ugu soo dhaweynay tahay wasiirkii xilka oo haddana wuxuu hayaa laba bilood aad iyo aad buu nasi fiican yahay maadaama uu dalkii baan soo marayaa oo tagayaa oo goob kasta waxaan rabaa inaan dhahay saaro baahidu sidee tahay iyo xaaladu sidee tahay waa inaan istaagaa wasiir aad iyo aad u mahadsan tahay dhankiisa waxa isaguna halkaasii ka hadlay gaashaan le Yasiin Cismaan Saalax him waa soo dhaweynayna wasiirka si fiican oo dadkii dhamaan reer Barameed aan maayir kala asqoray maayirkii Barameed dhalinyarada qoyaanka ha dhamaan uqaashi aan wal soo dhaweeyay si fiican gobolkiisii Baramuuyimi aan aad buu nasiib fiican yahay aan inta maamulkeenan cusub oo dawladda Muuse Biixi waa wasiirkii ugu horeeyay oo yimaada gobolka Soomaalidu waxay tiraahdaa dalku nabadgelyo maaha ilaa arriga aanu soo mareynay wasiirku indhiis ku soo maray miidiyahana waa ka arkaysan maanta waxaan u taaganahay magaalada madaxdi Baran inta ugu faraxsanahay inaan soo gaarno xarunta gobolka Baran ee Baran haddana waxaan u galnay magaalada Baran wasiirka wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdisaaq Cabdi Saalax oo ay la weheliyaan saraakiisha ciidamada qaranka ee jiidda hore ee Barmeed ayaa hadda soo gaaray oo ku faraxsanahay dadka Soomaaliland waxaan leenahay Baran waa nabad waan laga xusaystay toonki May gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdirsaaq Cali Cabdi oo uu mahadceliyay xubnihii halkaasii ku soo dhaweeyay anigu halkan waxaan u imi inaan u koor galo oo wax ku ogaado xaaladda guud ee kuwa maartay gaarba ee gobolka Baran iyo degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo dadka ku nool xaaladooda sida ay tahay wixii wara oo intaa ka badan was wareysan doonaa aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta qiimaha leh iyo kalsoonida maartay fiican oo laysiyo laygu soo dhaweeyay aad iyo aad baad mahadsantihiin odayaasha iyo culimada iyo aqoonyahanka iyo dadka iyo dadweynaha iyo haweenka waxgaradka kullu waa kulmi doonaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Baran ee gobolka Baran.